maanta halkan aan ku dhagax dhigayno waddadan runtii waa waddo aan rabno in waddooyinkii ciriiriga ahaa ee degmada Waaberi ay ka baxaan ay helaan waddo baabuurtu mari karto. Waddadan oo aan rajaynayno isku xirayso waxay badan oo muhiim ah. Horeyna aan u nimido halkan dadkii jidadka qaar ka dhistayna muxuu aan guryihii ka duduminay, ujeeddadana ahayd in jidad nafis ah oo ay helaan. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee caasimadda. Si caasimadda loo horumariyo, bilicdeeda loo soo celiyana, waxaan garanay in aan ahmiyad gaara siino degmada Waaberi. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegayo bulshadaba inay muhiim tahay annagana aan usoo jeesanay dibidhiskooda iyo horumarkooda. Tan oo qayb ka ah caasimadan si ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen ahmiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahmiyad gaara u leedahay una baahan yihiin waddooyinkan in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay iyagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay hal mitir haddaad soo gasho waxa waa wixii ka yimaadaa mas-uulka. Marka hore goob wadda ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay ka qayb qaadanin in falalka noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Waaberi iyo shacabkaba oo maantana sida aragteen noo soo dhaweeyey, siday ugu faraxsan yihiin aad u jeeddaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadan oo hagaagsan baabuurta maraysana inaan mar kale isugu soo noqon doono. Aad iyo aad u mahadsantiin.